عبدالكريم موسى قلب دجا حمال به إلى صور عفه كسجن مجال دهر جيس عاصمة ضدلك سوماليلان هيا وحو مانتا بوخش كيمي حرونتا حسب جمعارد كاي أعيد كل أيها مجال دهر جيسا إسقى يو وفدي هو جامن أيو سفير كحيان كدولة سوماليلان أوفر ديا دل كاسي كينيا وحو هل كاسي كل كل قاطي مزورين أو جسر ريا قدوميها حسب جمعارد كاي أعيد إنجنير فيصل علي ورابي يمزورين كتر سن حسب جاسي وحنا وقارنتي هل كاسي كارلي een adii waxaan ugu mahadnaqay wafdiga iyo Cabdikariim oo magaalada saysta ka soo jawaabay baaqayn sameeyay ee waxaanu horta talaabada waa talaabada aan bilaawayno cusub batch cusub aan sameeyayna si aan hore u sheegay dalka Soomaalida oo dhan halkii magaalada saayay center ugu ahaan jirtay Soomaaliland beed magaalada Hargeysa waxay ahayd hoygii literature-ka abuhaniinta سوغانتا دغدغه سومااد waxaan maqashan Soomaad midinteeda intay ka bilaabatay tiiban soo celinay insha Allah ta'ala waxii Soomaali nigeey ehed himeladi interestkan Soomaali u tagnay Soomaali Italia waxay in shan Soomaali helo oo ugu horeeyso ee kale ka shanad ayuha alxamdulillah rabbil alamin ma taa kale shanad bad ku nool yahay han amaadi aad u tuutay aan u hambalyeenaya siyaasadda furfuran oo leeyahay ra'iis wasaaraha cusub Abi Ahmed ayaa aad u taageeraya ee Hong Kong ku saabsan hadaba si aynu inaguna aynu hoobka wala gacan talaabo qaadno oo 306 digriiba isbedelay siyaasadii geesku yahay waa inaguna 306 isbedelna hadaan nir Soomaaliland roolkii aan Soomaali ka ciyaar jirnaa soo celinaa runtii gudoomiye Faisal on hadda ka horna mar isku aragnay Nairobi martiqaadkii ugu horeeyayna ku dhawaaqay inaan nimaadno ee Soomaaliland ee adiyad aanu mahadcelinaynaa sidoo kale dawladdu ay la qaadatay golayaasheeduba in aan ku nimaadno ee martiqaadkii aad iyo aad bay runtii u ahayd arrin munaasaba waana ku faraxsanahay waana uga mahadcelinaynaa saad ogtihiin markii aan nimid daraad bay ahayd sidina loo soo dhaweeyay iyo ilaa hadda shaqadii aan qabannay waa la socoteen aad iyo aad bay runtii ay u ahayd arrin muhiim ah waxyaabaha aan ka wada hadlaynay inta badan masaalixda guud ahaan geeyigan Soomaalidu ay degan tahay buu ahaa waxaan aad runtii culayska u saarayna isdhexgalka bulshada iyo meelaha ay ka jiraan dhibaatooyinku sidii loo wada xallin lahaa sidii loo soo celin lahaa walaalnimadii oo muddadii 20 sano ahayd isjiidkii siyaasadeed iyo colaadihii ay kala gooyeen ma aad mayna 100% looma kala gooyeen laakiin runtii hakad bay geliyeen isku xirnaantii iyo ehelnimadii iyo riixmkii iyo isdhexgalkii iyo wada noolaanshihii hakad baa galay sidii dib loogu soo nooleyn lahaa mar kale dadka walaalaha ee Soomaaliyeed dadka walaalaha sidii ay isu caawin lahaayeen sidii gacmaha isu qabsan lahaayeen runtii inta badan waan wada cabirnaa arrinta waan ka heshiinay si fiican waan isula garanay madaxda Soomaaliland xukuumadda iyo golayaasha waan dhammaantood aan la kulanay mid hadda noo ballansan mooyaan saaxiibadeen wadani xariir maxamed koosar telefishinka caalamiga star tv magaalada Hargeysa